dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa warkeenna aseyeeshee haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro waxaan kaa codsanayaa inaad lykta noo saarta oo aad sii shargarayso sidoo kale adii aad ku cusubtaa barteeda youtub-ka ee qubanaha sabskribka noosaar gambaleelka furo si ay marwalba kuusoo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbino aad baad umahadsantii dhammaanti isku soo noqod wanaagsan ayaan idileyaaydaawaay sida hordhaca warka aad ku daawateen kulan xasaasi ah ayaa saacdihii lasoo dhaafay shiinaha iyo somalilan waxa ay ku yeesheen magaalada hargeysa ee xukuumadda somalilan waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi qaar ka mid ah golihiisa wasiirrada iyo sidoo kale xubnaha kale ee dowladda markaasi qeybta ka ah iyadoo sidoo kale dhanka shiinahana ay ka socdeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda shiinaha kulankan ayaa waxa uu qaatay dhowr saacadood oo xiriir ah waxaana looga hadlay xidriirka somalilan iyo shiinaha xilligan markaasi bilowga ah oo ay yeelanayaan iyada oo sidoo kale ajandayaasha looga hadlay kulankaasina ay qayb ka ahaayeen dagaallada haatan somaalilan ay ku soo qaadeen dhinacyada markaasi nabadgelyada ka soo horjeeda iyo sidoo kale horumarka ay ku tallaabsanayso somalilan shiinaha ayaa ballanqaaday inuu markaasi somaalilan taageero weyn markaasi ka siin doono sidii loo ceribtiri lahaa kooxaha argagixisada huwant s e c oo fadhigooda uu yahay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool shiinaha ayaa sidoo kale ballanqaaday in hub aad u fara badan iyo sidoo kale gawaarida dagaalka uu ku wareejinayo somalilan si uu markaas uga qayb qaato taageerana markaas uu ugu muujiyo somalilan maadaama xiriir markaasi bilow ah xilligan uu dhex marayo shiinaha iyo sidoo kale xukuumadda somalilan haddaba kulammadan saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada hargeysa waxaa markaasi ka argagaxay durbo xidriirka cusub ee markaasi u bilaabanaya shiinaha iyo sidoo kale xukuumadda somalilan kooxaha argagixisada huwanta s <muchos> a c iyago oo markaasi si weyn u hadalhayay xiriirka cusub ee xilligan markaasi u bilowday somaalilan iyo shiinaha waxaana arintan ay keeni doontaa in markaasi laga guulaysto kooxaha huwanta ee haatan markaasi gabaadka ka dhiganaya magaalada laasacaanood ee eh, xarunta gobolka sool shiinaha ayaa sidoo kale toddobaadkan markaasi ka dejinaya dekedda berbera hubkii markaasi ugu badnaa oo markaasi somalilan ay kula dagaalami doonto sidoo kalena ay u adeegsan doonto somalilan dagaalka lagu cidribtirayo kooxaha markaasi nabadda ka soo horjeeda ee ku sugan laascaanood kulankan ayaa inta uu socday waxa ay dhinacyadu markaasi kqhalinka ku wada duugeen sidii markaasi meel looga soo wadajaysan lahaa kooxaha argagixisada taa oo markaasi cabsi weyn ku abuurtay kooxaha huwanta ee haatan markaasi ka walwalsan xidriirka shiinaha iyo sidoo kale somaalilan u bilowday shiinaha ayaa ka mid ah dalalka ugu tunka weyn caalamka waxaana ay somalilan xillhigan markaasi taageero weyn markaasi ka siin doontaa danka markaasi amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha oo muhiimadda gooni ah markaasi wada saari doonaan labadan dal سوماليلان ايا سيدو كلا دنكي دا بالاقا داي ان شعبكا کا اي كتا غيري دونان وحو البو <سؤال> او مركا سيهور مركو دا كوساب سان سيدا دقالها ايا ان شعبكا لبضا دل اي مركزي سي احترام له اي مركزي سي كوو دا ادي كران دل او حاة المركا سي حرير كو دا او مركا بلو يهي مدحونا سوماليلان ايا كهد لي كولا مدي سعدي لصورة في كدعي هرقيسة ee dhex maray mas-uuliyiinta shiinaha iyo sidoo kale dhankooda waxaana uu sheegay in shiinaha door muuqda xiligan uu ku leeyahay geedi socodka nabadda iyo sidoo kale sidii markaasi kooxaha argagixisada garab markaasi iyo sidoo kale gaashaan ciddii u noqoto ay markaas ula dagaalami lahaayeen sii wada jira sidoo kale wasiirka difaaca somalilan oo kulankaasi ka hadlay ayaa uga mahadceliyey mas-uuliyiinta shiinaha garab istaaga markaasi ay u muujinayaan somalilan oo haatan markaasi dagaal xoogan kula jirta kooxaha argagixisada ee fadhigooda uu yahay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sol dhanka kale khilaaf aad u xoogan ayaa waxa uu soo kale dhex galay garadada beesha dhulbahante waxaana ay isku khilaafsan yihiin dagaalkan somaalilan ay markaas ugu magacdartay dagaalka markaasi lagu ciribtiri lahaa kooxaha argagixisada sidii ay markaas beelaha kale ay uga wada qayb qaadan lahaayeen arintaasi oo miiska uu soo saaray garaadka guud ee bes dhulbaantagar jamacgrd trgaladgaaktbldrka e, ay ku gacanseereen kulakaa uuisugu yeraysaacadi lasoodhaafay araldgaaotmrdoonay inuu mrbeela kal tageero mrka helo si umrula dagaalamo milatriga somaalilan oo haatan markaas ku dhawaaqay howlgalkii lagu soo afjari lahaa kooxaha argagixisada garad jaamac ayaa ugu dambeyntii waxaa la sheegaya in ay markaasi hadalkiisa ka hor imaadeen qaar ka mid ah garaadadii kale ee soddon iyoadexd iyagoo si cad markaasi u diiday in mar kale shacabka s c aysan markaasi ka qaybgeli karin dagaal iyo sidoo kale colaad hor leh oo haatan dhex marta milatariga somaalilan iyo sidoo kale kooxaha huwanta waxaana garaadada oo kulanka isaga istaagay ay sheegeen in garaad jaamac garaad cali uu yahay dagaal ooga sidoo kalena uu doonayo inuu markaasi maalin walbo dhallinyarada markaasi s ic lagu xasuuqo furmaha hore ee dagaalka taasina ay markaasi u cuntami doonin iyadoo ugu dambeyntiina kulankaasi uu fashil kusoo idlaaday khilaafka u dhexeeya garaadada ayaa haatan cirka isku sii shareeraya marba marka ka dambaysa waxaana arintan ay keentay kadib markii somalilan ay culeys weyn saartay kooxaha huwanta oo ay markaasi xilligan somaalilan doonayso inay weeraro ku ekeyso magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool si looga takhliso kooxahan oo nabadgelyada markaasi u diidan shacabkii ka barakacay laascaanood somalilan ayaa haatan doonaysa inay sida ugu dhaqsiyaha badan weeraro u qaado si loosoo afjaro dagaalkan ku dabadheeraaday iyada oo sidoo kale khilaafkan u dhexeeya garaadada sidoo kale ay keeni karto inay markaasi niyajab weyn muujiyaan kooxaha haatan markaasi ku sugan laascaanood ee markaasi dagaalka kala soo horjeeda milateriga somaalilan wixii ku soo kordha daawadayaal khilaafka u dhexeeya garaadada iyo sidoo kale xiriirka cusub ee u bilowday shiinaha iyo sidoo kale xukuumada somalilan wararkeena iyo barnaamishyadeena dambe ayaan kusoo qaadan doonnaa iyo hubkii ugu badnaa oo toddobaadkan dekada berbera shiinaha uu kasoo dejinayo taa oo cabsi iyo sidoo kale khalqal weyn ku abuurtay kooxaha markaasi huubanta ee ku sugan magaalada laascaanood haddaba daawade sidee u aragtaa xiriirka cusub ee shiinaha iyo sidoo kale xukuumadda somaalilan u bilowday iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya garaadada aragtidaada waa no muhiim keybta afaallada ee kommantiga ayaadna aragtidaada ku cabiri kartaan tan iyo kula dambe waxaan idinkaga tegayaa saaxiib bayaal sidaasiyo ammaano allah